بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسور دوادة داو وضيال قيبتي اللباد برنامج كقوشة عرمها قويسك وحان كسور قودة جرني إصبرشادي أيان كسور قودة جرني وحان كسور شاقني نأفر قضب أيان كسور شاقني وانو إسنري وحيويهين بلوشادة أي وحيويهين هرمر أما أماركتي وحيويهين قول أفر تاس قدب فيديو وغي هرا أما قيبتي هرا أيان وغسو هادلني qaybtan labaadna waxaan uga hadli doonaa qodobadaas qodoba ayaguna ku hoos jira ayaan uga hadli doonaa qodobka lixaad afar qodob ayaanu ka soo hadalnay shan qodob ayaanu ka soo hadalnay qodobka lixaad wuxuu yahay qofka waa inaad uga sheekaysaa waxa uu daneynayo qofka hadii aad uga sheekaysid waxa uu daneynayo waxay taas u sababi kartaa inuu xariirkiini sii jiro ama maaragtay qofku uu sheekadaada u xiiso waxay dhalin kartaa qofku inuu ku jeclaado sidoo kale waa inaad uga sheekaysaa qofka ama qodobka toddobaad wuxuu yahay waa inaad uga sheekaysaa qofka waxyaabaha maaragtay ii sheeg uu hayo maxaa haysaa oo kaleeto markaas waxaas uu hayo oo kaleeto waa inaad uga sheekaysaa ayaduna sidoo kale waxay dhalin kartaa qofka inuu u xiiso sheekadaada ayay dhalin kartaa qodobka sideedaad wuxuu yahay qofka waa inaad ka qoslisaa sheeko keliya haddii aad iska wadid qofka waxaa laga yaabaa sheekadaada inuu ku caajiso marka waa inaad qofka marmar waa inaad ka qoslisaa oo maaragtay ii sheeg si xiriirkiinu usii daaimo ama qofku uu kaaga helo oo sheekadaada ugu bego waa inaad ka qoslisaa qofka qodobka sagaalaad wuxuu yahay waa inaad isticmaashaa erayo soo jiidasho leh sida macaane macaanto qaali maaragtay waxa adiga erayadaas soo jiidashada leh waa inaad isticmaashaa sharafow sharafay waxyaaba sidaas adiga qodobo badan waxyaaba badan oo erayo badan oo soo jiidasho leh ayaa jira marka erayadaas waa inaad isticmaashaa sidoo kale waa inaad weydiisaa qofka su-aalo ammaan ah sida maxaa caqligaaga caqligan badan xaggee ka keentay oo kaleeto yaa caqligan badan xaggee ka keentay iyo waxyaabo lamid a waa inaad maaragtay qofka aada weydiisaa waxaa jira qodob tobnaad oo asaguna ah qofka waa inaad ka tagtaa asagoo sheekadaada xiisaynaya see uga tegaysaa qofka asagoo sheekadaada usii begaya waa inaad maaragtay isheeg aad ka tagtaa oo macsalaamaysaa si hadhowtii barnaamijkiina kale ama kulankiina labaad kulankiina kale ee soo socda si aad maaragtay isheeg u wada kulantaan asagoo sheekadaada ama xiisaynaya ama asagoo ku xiisaynaya si aad u wada kulantaan waa inaad qofku adigoo asagoo sheekadaada xiisaynaya oo xiise u qaba waa inaad ka tagtaa waxaa jira waxyaabo digniinayaal ah waxyaaba dadka aan uga digayo laba qodob ayaa jirta oo dadku aad iyo aad ay u sameeyaan bulshadu labadaas qodob waxaa ka mid ah almusaafaxa musaafaxada waxaa la yidhaahdaa isgacan qaadka qofka adinkoo weli isguursanin inaad gacan qaado yaa waa kaa ajnabi qofkan xiriir waa leedihiin oo waxay u muuqataa dadka kale inaad isaga dhowdihiin sababtoo ah waa qof mustaqbal aad ka leedahay waa qof aad mustaqbal iska leedihiin marka waxaa mamnuuca marnaba inaad isgacan qaadin waa qof ajnabiya maxaa yeelay shareecadu way diiday in maaragtay qof kaa ajnabiya ama qof maaragtay aad maaragtay isheeg aadna weli isguursan inaad isgacan qaadiin shareecadu way diiday oo waa ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweenay baa gacanta usoo taagatay baa layidhi si ay u gacan qaado markaasuu wuxuu yidhi rasuulku innanii laa usaafixu nisaa anigu haweenka ma gacan qaado ayuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidoo kale waa tii sayidina caaisha waa tii tiri rasuulka gacantiisa gacan haweenay weligiis maysan taaban macnaha haweenay ajnabiyahay ula jeedaa rasuulku dadka qaraabadiisa ama maaragtay isha gabdhahu dhalay iyo wixii lamida uu gacan qaadi jiray oo kuwaas waa kuu banaanta marka waxay tiri haweenka xitaa uu la mubaayaconayo muslimaadka ah hadal ayuu kula mubaayacoon jiray oo hadalkaas ayuu kula mubaayacoon jiray sidoo kale khalwo midka labaad oon dadka uga digaya waxaa weeye khalwo khalwo waxaa loo yaqaanaa dadka qofka inaad meel adinkoo labadiina keliya inaad meel isla gashiin ama qol ha ahaato ama meel kale ha ahaato inaad labadiina keliya meel isku wada isla gashiin
هوتيل هذا قف كود كولنتين واسك عادي أضد بدن أيه شوقة هدي أد مال جوري هضد شوقان كود كولنتين وعادي مال أضد شوقان لكن لبدين إن أد مال كو كولنتين أدين كوقف كلا إسدين كل شرين مرنا بما بنان أو ما منو محايا الرسول عليه الصلاة والسلام ونوجد جاي وحجري ما أبنانا أحد قف إنه متقانا هويني إنه مال كلا معركتي إيشك oo kula khaali noqdo ama oo meel kula kali noqdo si ay u taqaanidba maxaa yaray sheeydaanka saddexaynayo rasuulku kaleey salaatu salaam wax walba ka dhici kara dadku dareen bay leeyihiin marka marnaba wax banaann ma ahan labadaas qodob ayaan bulshada uga digayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh